Guddoomiyaha Golaha Shacabka Somaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa Iclaamiyay Fadhi Gaar oo isugu imanayaan xildhibaanada Soomaaliya kaas oo codsaday madaxweynaha xilligiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fariinta Guddoonka Golaha Shacabka u diray dhamaan xildhibaanada ayaa lagu codsaday inay ka soo qayb galaan kulan aan caadi ahayn oo madaxweyne Farmaajo kula hadlayo xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada dalka dibadiisa ku sugan iyo kuwa jira gobolada dalka waxaa la farayaa inay si deg u soo galaan caasimada Soomaaliya Muqdisho si ay u soo xaadiraan fadhigan caadiga ahayn ee maalinta Sabtida ay taariikhdu tahay 1 May 2022 maadaama ay jiraan xaalado adag oo u baahan in dalka laga samato bixiyo ayaa lagu yiri faafayn rasmi ah oo ku socotay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu ka codsado golaha shacabka inay ka noqdaan go'aankii muddo kordhinta ahaa ee 12kii Abriil ee isna saxeexay kadib cadaadis iyo cambaareyn oo kala kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka Ridwaan Saleeban Arab Sahan TV